madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa dhambaal tacsiyaha u diray dowladda ingiriiska isagoo ka tacsiyeeyey geerida shacabkii lagu laayey weerarkii argagixisada ee ka dhacay magaalada london ee caasimada dalkaasi ingiriiska war-saxaafadeed afka ingiriisiga ku qoran oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee qasriga madaxtooyada somalilan kuna taariikhaysan shanta bisha lixaad ee laba kun iyo toddobaiyo toban ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo isagao ku hadlaya magiciisa midka xubnaha xukuumaddiisa iyo weliba shacabka somalilan waxa uu si xoogan u cambaaraynayaa weerarkii argagaxa lahaa ee lagu laayey daraasiinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee reer britain weerarkan axmaqnimada leh waxa u ahaa mid lagu argagax gelinayo shacabka aan waxba geysan waxaana uu ahaa weerar lagu qaaday guud ahaanba bini aadamnimada iyo qiimaha dunida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay madaxtooyada somalilan war-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu yidhi dadka fuliyey weerarkan waxa ay uga dan lahaayeen in ay argagax iyo cabsi ku dhex faafiyaan bulshada nabadgelyada iyo xadaarada ku naaloota ee ku dhaqan magaalada london oo qof kasta oo ku dhexnoolay uu heli karo xaqa uu ku noqon karo qof muwaadin ah ugu dambeyn war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda somalilan iyo shacabkuba ay garab taagan yihiin shacabka reer ingiriis gaar ahaanna kuwa reer london madax badan oo islaam a uu ka mid yahay boqorka sacuudi arabiya boqor salmaan binu cabdilcasiis dhaxal <Sup TV> sugaha boqorka sacuudiga iyo <TV> ku-xigeenka dhaxal sugaha boqorka ayaa taxsi tiraanyale u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi britain mrs trace may oo ay ka tacsiyeeyeen dhimashada tirada badan ee dadka lagu laayey weerarkii ka dhacay magaalada london nuuraddiin culijoog sob t v hargeysa